بسم الله الرحمن الرحيم هل كان ونحر كوالالك كوسو دوادا ورفلن قين يدعوين أنو باحنو أيها بعد أبدو تاب برنامج كان أنو دي كوسو قد بندو ندى وضياشة يا صحابتا هل كان فلن قين تيدعوين كوغاتو وحكم إنو قندو ندى وضيار صحي بيال ديورة درونا عيال وقب تيهول قل كدا عي مغالا دا دو سمرابي عاسمات دا قل مدك وحانسو قد بندو نها دو الوين رالو كان نقضو ديورة داسي عدة إلى هيد وربحنا مراسي كوساب سنة برنامج كان كوفلان قيد دونها الدول وينو رالي كان نقضو مع الشباب يا الله حقو يدعوين يا مراسي كوفلان قيد دونها وحاسيدو كلا برنامج كان ندي كوكوسو قد بين دونها الدول وين رالي كان نقضو وركي قد بيا دقال كان الشي دعوين لياب لي ومركا لكتاقن براوي تسارع يا جرا وربحنا يا كوسو قد بين دونها sidoo kale waxyaabahan oo falanqeynta ku sameyn doona daawadayaasha nagu xiran waxa ka mid noqon doona kulankii Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed oo fashilmay qodobada Shariif uu ku dagay ayaanu barnaamijka ku soo gudbin doonaa Xasan oo markaas diiday inuu ka fuqo qodobada iyo kuwa kale ayaan dul istaagi doonaa iyo soo dhawaada le Gresher Grey oo la wadaag saaxiibadaada aragtidaadana qaybta hoose noogu dhaafda wade kala kula waaro wanaagsan ayaa dhawdeedii kale nahay saaxiibayaal daawadayaal drone ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb oo caasimadda uu ah Galmudug drone taasi ayaa hadalheen xoogan ka dhalisay markaasii warbaahinta garaan barta bulshada wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegay in xalay saq dhexe diyuurad nooca wax basaasta lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug sida ay sheegeen ilo wareejir oo xilkasa diyuuradan oo drone ah ayaa waxa gacanta ku dhigay ciidamada amaanka xilay dul haybaysay hawada sare ee magaaladaasi wararku waxay sheegayaan in diyuuradan laba habeen ay la soo dhaafay lagu arkay aagga Dhuusamareeb balse ugu dambeyn xalay gacanta lagu dhigay saraakiisha amniga ayaa xaqiijiyay inay ku guuleysteen qabashada diyuuradan oo loo maleeynaayo inay u basaasiisay kooxda Al-Shabaab oo wali dabag markaasi dagaal ka wada halkaasi sidoo kale waxay saraakiisha intaasi si raacinayaan ama ay ku darayaan in diyuuradan laga shakiyay kadibna ay bilowdeen ama ay dhaqaajeen howlgal sidii loo qaban lahaa ah xalayna gacanta lagu dhigay wararka ayaa sidoo kale waxay sheegeen in ciidamada amaanka inta ay wadeen howlgalka ay gacanta ku soo dhigeen in ajnabi ah oo lagu laga shakiyay kaas oo lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ciidamadu ma shaacin halka ay markaasii dhe ka soo jeedo ama ninkaas uu ka soo jeedo ninka la qabtay balse waxa ku socda baaritaan dheeraad ah oo ay markaasii lahayd laamaha amaanka Galmudug howlgalkan guuleystay ee ka dhacay Galmudug Dhuusamareeb ayaa ku soo aadaya xilli haatan gobolada dhexe ay ka socdeen howlgallo dhul ballaaran looga xureysay ama looga xureeyo kooxda Al-Shabaab kuwaas oo iyagu markaasii deegaano iyo degmooyin dhowr ah laga qabsaday dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeyay ee ka dhacay qaybo dhaca goboladaasi kulanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ee ka socday Nairobi ayaa lagu kala istaagay fashilna ku soo ilaaday qodobba ayay ku kala dhigeen labada xubnood ama madaxweynaha hadda iyo madaxweynihii hore madaxweynaha dawladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay ku soo gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaana qorshaha ugu weyn ee safarkaasi uu ahaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu wada hadal la yeesho madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed waxayna markaasii wada hadallada xubnahaasi ay yeesheen ama aragoodaasi uu ahaa mid ku gadaabnaa mid uu doonayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadalada uu la yeesho madaxweynihii hore waxayna xog cusub ka helay kulankaasi dhexmaray nuxurka wararka markii hore qorshuhu wuxuu ahaa in Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed ay shirkooda qayb ka noqdaan waxgaradka beesha mudulood balse qorshahan waxaa bedelay Xasan Sheekh oo beesha ka cusaday in isaga iyo Shariif ay isaga dhex baxaan si tabashada Shariifka loo xaliyo Xasan Sheekh oo markii hore rabay wax in wax garad ka mudulood ee goobjoog ahaadaan kulanka uu la yeelanayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maadaama uu qabo tabasho ah in dhowr mar uu ballamo uga baxay ayaa markii dambe aqbalay go'aanka madaxweynaha oo ahaa in labadoodu ay yeeshaan shir albaabada u xiran yihiin Xasan Sheekh ayaa gooni ula kulmay mas'uuliyiintii mudulood ee la qorsheeyay inay Shariif isaga dhexdhexaadiyaan waxaana la sheegay inuu ka codsaday inay markaasi ka dhex baxaan sidaasina ay uga qancaan sidaasi kadibna ama intaasi kadibna waxaa dhacay kulankii Xasan iyo Shariif sida ay la xog ogaal ah ay markaasi inuu xaqiijeen shirkii Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed oo socday muddo saacad ka badan ayaa natiijo la'aan ku soo dhamaaday
doodu ugu weyn ee miiska saaran ayaa ahayd sidii looga wada hadli lahaa arimaha dastuurka. Sharif Sheikh Ahmed ayaa la sheegay inuu ku dooday in wada hadalka isaga iyo Xasan Sheikh Maxamuud uu noqdo mid danguuda loogana wada hadlo dhammaan tabashooyinka dadka Soomaaliyeed ay ka qabaan dawladda iyo markaasi hoggaanka Xasan Sheikh Maxamuud si gaar arinta socota ee wax ka beddelka dastuurka. Xasan Sheikh Maxamuud ayaa isna ku dooday inay ka wada hadlayaan danaha gaarka ah ee Sheikh Sharif Sheikh Ahmed iyo waxa uu dawladda Xasan Sheikh ka doonayo iyadoo wixii danguuda loo deynayo baarlamaanka iyo dawladda uu ku dadaalaya in wax kasta oo tabasho ah ay hoos u fiiriyaan. Intaa kadib Sharif Sheikh Ahmed ayaa la sheegay inuu la yimid xujo adag oo ahayd in la sameeyo dawlad wadaag oo xubno laga siiyo dawladda uu hoggaamiyo Xasan Sheikh Maxamuud, balse madaxweynaha ayaa taasi diiday wuxuuna hor dhigay Shariifka inuu hoos ugu degdeg uga daadego waxa uu sida gaarka ugu tabanayo dawladdiisa. Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ayaa isna ku adkaystay in Xasan Sheikh uu xaliyo godobada qaar ee dastuurka doorashada xisbiyada dawlad wadaag oo xubnaha mucaaridka ee xisbiga Sharif Sheikh Ahmed ay xilal ka helaan dawladda Xasan Sheikh Maxamuud iyo qodobo kale oo dan guud ah oo miiska uu soo saaray Shariifka, balse Xasan Sheikh ayaa intaasi dhan waxa uu diiday iyo isagoo markaas isku dayay in si gaar ah oo nafsiyan ah uu Sharif Sheikh Ahmed waa markaas Sheikh Sharif u qanciyo, laakiin taasi ay u suurageli weysay. sidaas ayuu ku fashilmay oo natiijalaan ayuu ku soo dhammaaday kulankii dheeraa ee Nairobi ay ku yeesheen Xasan iyo Sharif, balse waxaa socotay isku dayo kale oo tabashooyinka Sharif Sheikh Ahmed lagu xalinayo si wada hadalladu u sii socdaan. waxaana Nairobi jooga xubnihii ugu muhiimsanaa beelaha Muddulood oo doonaya inay labada madaxweyne u kala markaasi dabqaadaan si loo qaboojiyo xiisadda ka dhexuratay ee sababtay wax ka beddelka dastuurka. Sharif Sheikh Ahmed ayaa ku markaasi weel noqday isaga oo waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, isagoo markaasi laba u kala baxay xubnihii mucaaridka ahaa Xasan Qeyre Cabdinaasir iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxay noqdeen qaanad, halka Farmaajo iyo sidoo kale Sharif Sheikh Ahmed iyana ay markaasi qaanad noqdeen. waxaana la sheegayaa in Farmaajo iyo Sharif ay gaareen heshiisyo dhowr ah oo ku gadaaman doorashada soo aadan 2026-ka, ciddii soo baxday in midka kaleenta markaasi ay dhisto ama ay ka dhigto arrimaha ku gadaaman ra'iisul wasaare iyo madaxweyne in loo kala qaato xilalka. baraa wixiisad ayaa ka taagan, dagaal ayaa dhacay, khasaare ayaa jira. dagaal culus ayaa ka dhacay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeelaha Hoose, ka u geystay khasaare nafeed iyo barakac ay sameysay bulshada ku nool magaaladaasi. dagaalkan ayaa u dhaxeeyay ciidamada xoogga dalka ee jooga Baraawe iyo ciidanka tirsan daraawishta Koonfur Galbeed. inta la xaqiijiyay saddex askari ee dhinaca markaasi dhacdii dagaalama ah ayaa ku geeriyooday dagaalkaas, waxaana jira dhaawacyo soo gaaray dad rayid ah. dagaalka ayaa ka dhashay qaar la sheegay in askar ka tirsan daraawishta Koonfur Galbeed ay ka dhaceen haweenka magaaladaasi ku nool ee ka ganacsada jaadka. intaasi kadib waxaa soo gurmaday askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo u hiilinaya hablaha qaadka laga dhacay, waxaana bilowday dagaal culus oo dhimasho iyo dhaawac sababay. waa markii labaad ee dagaal culus uu Baraawe ka dhex dhamarayo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawishta Koonfur Galbeed, waxaana askartaasi isku yihiin markaasi kuwo cadowtooyo markaasi isu muujiya iyadoo aysan jirin sabab gaar ah oo isku culaadinayaan. ciidanka daraawishta Koonfur Galbeed ayaa deegaan xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed ee Baraawe, halka militariga dowladda federaalku u dhow ama uu dhowr jiho ka degan yahay magaalada. xiisad colaadeed ayaa caawa laga dareemayaa Baraawe, waxayna halis ama markaasi weli isor fadhiya ciidamada dagaalamay, mana jirto cid kala dhex gashay. waxaana xusid mudan in magaaladaasi ay joogaan ciidamo ka tirsan ATMIS ee howlgalka gaarka ah ee midowga Afrika ee Soomaaliya magacooda ku jooga. si kastaa oo xaaladda noqoto, kulsi horeysa dagaal garaar oo noocaan oo kale ayaa dhacay ka gadaal markii isbeegsadeen xubno labada dhinac ee daraawishta iyo militariga ka tirsan, taasi oo keentay militariga uu markaasi si xoogga ku galo magaalada ama markaasi madaxtooyada maamulkaasi oo ciidankan ay joogaan. xilli la sheegay in dagaalkaasi uu farageliyay ay soo farageliyeen ciidamada ATMIS kuwaas oo xirxiray xubnihii markaasi qallaasaha bilaabay. Baraawe waa magaalooyin ka mid ah magaalooyinka ugu quruxda badan sida la sheego Soomaaliya guud ahaan marka loo eego magaalo xeebeedkan qadiimiga ah, laakiin dhowaanahan dhacdooyinkaasi ayaa kusoo kordhaya xilli ay tahay caasimadda Koonfur Galbeed. inkastoo Koonfur Galbeed ay si kumeel gaar ugu shaqeyso magaalada Peitabo. inta ayaan jecelnayna ku dhaafay barnaamijkan, hayl maaminaad lay gareyso shir gareyso oo aad la wadaagto saaxiibadaada qaybtoosan aragtidaada iyo waxay kula tahay nagu dhaaf daawade.
نبدين أيان الدين لنا صاحب يلدا وذيال.